maalmo kooban oo kaliya ayaa ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan bishan waxaa ka dhaca caasimada falal lidi ku ah ammaanka, iyadoo ay dadaal dheer ku bixiyaan hay'adaha ammaanka sidii loo adkeyn lahaa. Maamulka degmada Yaaqshiid oo ka mid ah 17 degme ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay adkeyn doonaan xoojinta amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama degmada Yaaqshiid ay ka mid tahay degmooyinka qaar inta badan looga cabsado amni darro, balse maamulku uu xilligan sheegay in ka degmo ahaan amnigeeda la isku halayn karo, wax badanna ay ka bedeleen. In anaga degmo ahaan waxaan noo qorsheysan inaanu dadaal dheeri ah sameyno in ilaa bisha ay ka dhammaanayso aanu culays xagga amniga saarno, in islamarkaasna aanu sugno inaanu sugno amniga deegaanka guud ahaan aanu ku talagalnay. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Mudane Muuse Geesoo Jimcaale oo wareysi gaara siinayay TV-ga Shabeellaya waxa uu ugu baaqay shacabka degmada inay baneeyaan dadka jidadka ka dhista guryaha ama gurigii waddo ku jiro si degdeg ah, haddii ay sameyn waayaanna uu maamulku gacantiisa ku dumin doono. Dadweynaha in degmada Yaaqshiid waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo degan waddo ama mitirra ka gashay wadadu waxay ka dhacaysaa mujtamaca guud ahaan in ay si dhibyari ah qof waliba intuu iskarto uu baneeyo. Haddii ay dhici weyso, maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu samayn doonaa isaga oo la wadaagi doono meediyaha ama saxaafadda gobolka guud ahaan, oo maalinta uu bilaabayo u yeeri doona saxaafadda in aanu ku furi doono si sharci ah waddo kasta qofkii degana in laga rabo inay noqon doonto. Marka inta aan maamulku inta yimaado kugu khasbin inaad guurto, in qofku inta iskarto wixii mujtamaca ka dhexeeya uu isagu keliya isticmaalay inuu baneeyo inuu ku talagalo. Safiya Ismaaciil Cabdulle, Shabeelle TV.